waxaan doonayaa inaan ka hadlo maanta waa ay taariikhdu tahay 3-da bisha 8-aad 2022-ka laba qodob oo yar oo kooban baan doonaa inaan dul istaago. Qodobka koowaad, xukuumaddeennu bilowgiiba waxay caadaysatay oo ay dhaqan ka dhigatay caburinta shacbiga, xariga siyaasiyiinta, iyo xariga dadka ra'yigooda cabiray. Imikana way sii laba laabtay. Sababtuna waxa weeye ee waxa ay u samaynaysaa inay ku qariso dhaliisheeda. Wayn ognahayo 5 sano imika oo wax yar labay fadhidaa xukuumaddan kursiga. Wax maanta aynu nahano kow, waxa ka wax qabad badan dowladaha hooseyn dooranay ayaa ka wax qabad badan oo ay muuqataa waxay qabanayaan. Waan soo dhaweynaya annaga markii nala xidhay sifaha xaaraanta nalagu xidhay shidaalka wuxuu ahaa 10 litir waxay Soomaaliland ka mareeyeen 4-9 kun. Waxaan soo baxay iyo shidaalku uu marayo 110 kun. Shidaalkana way ognahayo waa mishiinka laga daaro maciishada. Haddii shidaal kor u kaco, miciishaduna way kacaysaa. Waxaan arkayay xukuumaddeenna oo si jees-jeesa uga hadlaysa miidiyaha oo la adduunku ka kaca. Waxaan leeyahay adduunka ma keligeen baa ku naala. Geeska Afrika saaka aniga iyo xogiya guudba halkaa ka wareysanayna geeska Afrika. Itoobiyaanu garaacnay jigjiga, Muqdishaanu garaacnay, Jabuuti baanu garaacnay. Qiimaha shidaalku ee magaalada jigjiga maanta saacadan imikaanida la hadlaya wuxuu ka marayaa $5.09 ayuu ka marayaa, halka Soomaaliland uu ka marayo $13.1. Muqdisho oo aynu ka warhayno dowladdeeda iyo tamarteedaba shidaalku saaka wuxuu ka marayaa $10 oo sanaatira, $9 iyo .8 buu ka maraya, innagana $13 buu inaga maraya. Miyaanay masiibo qaran ahayn marka Itoobiya oo aan bad lahayn dhowr jeer horena waan ku celiyaa inaga shidaal badato, ay naga shidaal jabnaato. Waxaynu ka warhaynaa Itoobiya in shidaalkeedii daay xiratay xuduudka oo dadkeennu de Itoobiya ka soo qaadan jiray shidaalka. Itoobiya iyadoo dadkeeda iyo muwaadiniinteeda u danaynaysa waa xiratay shidaalkeedii. De Soomaaliland halka Itoobiya ka keenta ka keento Jabuuti buu ka soo degaa, waxaa lagu soo qaadaa tareen ama gawaadhi baa lagu soo qaadaa, kaalmaa laga yibi, intaasoo gacmood buu maray, haddana wuu inaga jabiyey, welibana labalaab buu inaga jabiyey. Waxaan aaminsanahay inay tahay fashil siyaasadeed inay tahay. Waa ta keentay in dhaliishu badato. Social media-na waa aragteen, haddaa furtaan dadkeenna maalin walba waxa dhibaato ah ka arkaysaan qof muwaadin uu ka cabanay. Hadday sidan kusii socotana dee ciday xukumaan ba heli maayaan. Dadku dee wuu guuri, labaa laga guurayo laga qaxaayo, ama dagaal baa laga qaxaa, ama gaajaa laga qaxaa. Dagaalki ma jiray dalkeen, waa nabad. Laakiin dee gaajaa ummaddu ka cararaysa, gaajo ayay ka cararaysa. Murankaa imika ay nageliyeen ee sida cadceeda u cad ee sharciga ah, hadday gelin laayeen shidaalka ama miciishada hadday gelin laayeen, maanta dadkeennu waxay heli lahayn miciishad jaban, sonkor jaban bay heli laayeen, bariis jaban bay heli laayeen, daqiiq jaban bay heli laayeen.
annaguna waxaan ku hadalnaa ma jirin hadday xaggaa naga maraan nasiib wanaag dee laakiin waxaan aaminsanahay inaanay taa diyaar u ahayn shacbiguna maanta wuxuu u baahan yahay isbeddel buu baahan yahay in isbeddel la sameeyo gun iyo baar ayaan u baahannahay si ummaddeenu noloshoodii u arkaysa inuu afartaas sannadoodba waxaan lahayn war waxaa wax ka qabta war waxaa wax ka qabta way ku dhammaata iyagoo aan nasiib wanaag maanta wax lagu xasuusto oo aan ahayn xarig iyo caburin aan ahayn inay ka tegayaan. Qodobka labaad ee ka hadlaya xukuumaddu xariga iyo caburinta aan sifaha sharciga loo marin yay u adeegsataa. Xariggaa inta badan cidda dadka soo qabata waa booliiska, ninka wasiirkii cidda u adeegsada waa booliiska. Booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland oo naga mudan sharaf iyo karaamo, waxa naga dhexeeya ee shacbiga iyo booliiska u dhexeeya ee xisbiyada qaranka u dhexeeya waa xeerkan. Xeerkan waxaa la yidhaahdaa xeerka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland baa la yidhaahdaa. Laba saddex qodob baan ka soo qaadanayaa. Qodobka labaad, cutubka labaad, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay booliisku waa wadeegaha bulshada isagoo ka madax bannaan siyaasad dhexna u ah xisbiyada qaranka. Qodobka saddex iyo soddonaad, isla xeerkan wuxuu sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaa ka reeban xubinta booliska, wuxuu leeyahay ma bannaana faldembiyeed kasta oo ka dhanaa bini'aadamnimada sida jirdilka, maskaxdilka iyo dhammaan faldembiyeedada uu ku sifoobo. Jirdil waxaa markhaati ka tihiin oo ummadda u soo bandhigteen haddaa warbaahinta tihiin iyadoo saraakiil dumarkeenna caarka ahaa ay naaska kala dhacayaan laab. Isla xeerkan qodobkan imikaan idiin akhriyay, farqadiisa saddexaad waxay leedahay xubin kasta oo booliis ah oo ku sifowda farqada koowaad sida jirdil, xubinta lagu helay booliiska inay jirdil samaysay oo qof muwaadin ay ku samaysay. Xariggan wuxuu ku ciqaabayaa 5 sano ilaa 10 sano inta u dhaxaysa. Waa xeerka, waa kan laynagu hagaya booliisku, waa kuwa booliisku leeyahay sharcigaanu ilaalinaa, waa kan. Waa la garanayaa ninkii, waa la wada garanayaa dhammaan nimankii nabarrada geystay waa la garanayaa. Fiidiyo baynu ku haynaa raggii nabarka geystay. Madaxweynuhu maalin walba wuxuu midhiyaa la soo taagan yahay iyo xukuumaddiisuba sharcigaanu ilaalinayna. War askariga nabarkaa geystay aynu caddaanka ku haynayn markhaati u baahnayn ee ummadda oo dhammi ay arkayso ee adduyadu nala aragtay ilaa imika wax soo qabtay oo xidhameynu hayna ma jiro. Mar dambe yaan laga maqlay sharci baanu ilaalinaa. Sharci ma ilaalisaane, danihiina gaarkaaba ilaalisaa. Sharcigu waa kan, kan weeye waa kii loo dhaartay xukuumadda, waa kii u dhaartay shacbiga inay ku ilaalinayso. Propaganda ay sameeyeen maalintii hore waxay yidhaahdeen rabshadaa la sameynayaa, waxbaa la sameynayaa, way beenowday. Been cad bay noqotay iyagaa dadka laayay. Waxaan ugu baaqaynaa oon leenaa war sharciga ilaaliya. Sharci baa inoo dhexeeya, sharciga ha la ilaaliyo. Ciidanka booliisku yaanu u ekaanin xisbiga kulmiye, yaanu u ekaanin. Yaanay isku af noqon xisbiga kulmiye iyo ciidamada booliisku markii TV-ga soo fariistaan, yaanay isku af noqon. Ciidanka booliisku waa dhex uu ka madax bannaan yahay siyaasadda,
عد ما يقانه وضني ما يقانه كل مية ما يقانه صدح ضبوه وده إن الشرع جيل على اليوم حكومة ده نمت بانورنيا لح برود باي مكتشاه ورير ضد كي كوجل السين شرع إيمان برالين وشرع جميانو كان هين لبضن حير ميانو هين لبضن حير حير نينتون ميانو هين iyo xeer 9120 oo lagu maamulo doorashooyinka qaranka doorashooyinka guud ee qaranka qodobkiisa saddexaad wuxuu sheegayaa inuu doorasho iyo qana saddex doorasho doorashada madaxweynaha doorashada golaha wakiilada doorashada deegaanka doorashada tooska kuma qornaade rayalkan bal kulmiyo ka soo saara kulmiyo ummada jahwareerinne bal kan waxa ka soo saartaan doorashada tooska ka soo saara ilaan ka doorasho lagu maamulayo ila sanduuq degmo heer gobol heer qaran ka lagu maamulayo waa kan hal qodob hadda soo heshaan oo toos sheegay ilaan ka komishanka doorashada ku qabanaya waa kan waxa umada u jahwareerinaysa heer fodiin baydiin heer fodiin maxkamaddu waxay soo saartay qaraar حكم بي سو صار كل مينا أمر بالقرد أنا جانا أمر بالقرد أنا جانا أمر بالقرد ده وحوي وكي خرام أنا جوا حنو كدو ديني والحير كان يمك حكومة دو استعمال إسلام أهم تشرب حير 2014 بيو كدو دين أنا جوا نوح الله وح صح ورد كان قلا حير 14 بس صح 2011 كيل جوس مي الله بدي يكون يو دورشة دوري قلت ده كان كلو قلا maxkamaddu waxay qaraarisay in kan lagu galo doorashada kan wuxuu sheegayaa kan wuxuu sheegayaa in xisbiga liisadoodu ay dhacayaan December December iyo November na yimaa horeeyaa bal kulmiyo saad dadka asxaqda u qaadsiinaysan November iyo December yimaa horeeyaa anagoo liisankii haysana ayaa la gelayaa November taa la qabto doorashada Soomaaliland ka suurtoobi mayso waxaa jicishin kulmiyo Soomaaliland ka dhacmayso waxaan xeer iyo dastuur iyo shuruucda dalku dhigin kama dhacayso waa kan garnaqsigeen ummadda waxaan soo bandhignay sideed daabay jeeg garnaqsiga oo sharci ah waayo daaf Soomaaliba ku qorin sharci cid walba way naqaban karaysaa dood xisbiyadu maadaama doodoodu ay tahay dood sharci ku fadhida cid walba way u dhiibtay salaadiin bay u dhiibtay waxay ilaahay akhriya golayaashii qaranka ay u dhiibtay akhriya waxay ilaahay sharci baan ku taaginaa labadan golay waa golihii sharci dejinta golaha wakiilada iyo golaha guurtida waxa nasiib darro ah isla golihii soo saaray markan doodaydu u dhiibanay sharciga sharciga aan isku hayno isla golihii soo saaray markan u dhiibanay nuri doodaydu waa taa inay diidanay kalsoonida bixiyaan shacabiga Soomaaliland oo dhan maanta isku meel baan taagnaa way nala fahamsan yihiin inay gardiid yihiin waxaan leeyahay kulmiyo dalka doorashadii madaxweynaha ka qabta doorasho ummad shacabiga Soomaaliland maanta waxay u fadhidaa in doorasho madaxweyne la qabto si shacabigu u helo isbeddel hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland